the match area after your match is done. Somali. Now I'm seeing the Dutch Open and I hope to win the good medal for my country. And this is my third tournament with the Somali country, and I hope to arrive at a good medal. Please come to match area number 5. Rui, Braaf, area number 12, Melvin, Cesar. Hello, my name is Elton. I'm the coach of Somali Taekwondo national team. And we are here in Netherlands to get some points, try to get a medal and make the results to qualify to the Olympic Games in 2016. So our expectations is be between the first 5 at least, but if you get medals in the first 3, it's going to be great. The championship makes points for the world rank, and we expect to be in the between the first third in the world ranking to the Olympic Games, and we can fight for that. So that's our expectations here. magacayga waxaan dhahaa Faysal Jilaan Aweys inta waxa uu joognaa ciyaaraha Dutch Open dhacay Holland kooxda Somali ahaan aan ka midnahay tartankan waa tartan weyn adiga 1400 ciyaartoy ayaa soo qaybgaleen oo adduunka dhan ka yimaadeen Amerika, Ingiriiska rijal badan carabta marka anaga Somali ahaan waxaan ku imaanay 3 ciyaartoy marka aniga waxaan ka ciyaaraa kooxda oo 3 kilogram insha Allah waxaan rajaynaynaa natiijo fiican hadda hore waxaan ka qaybgalnay marka ciyaaraha Masar Alexandria Open waxaan ka qaybgalnay Indonesia Islamic Games ciyaaraha Islamic Somalia ka qaybgalnay ciyaaraha adduunka waa jirnay Taekwondo inshallah dibaa yaasha oo tartanka aan ka helayna waxa uu aadi karnaa markasan u qaybgalno ciyaaraha Afrika marka aniga labadan sano oo soo socdaan alaha tartayaasha ka qaybgala dibacadeena siinaya waxa u baahanay dibacadaas si ugu aadno ciyaaraha Olympic Games oo dhacay Rio 2020